سلام الله عليكم دا وضيال ميل كاستي دون دا كجوكتان و مركلا يو حبين نفاق دا دا و حنا وضيال كوسو قادن دون قدبا حيساب بدن و يكمي دولة دا فدرال كي سوماليا و وربحين دير كاسو سارتين دا لدا كاسو عدا شبه لدا دحي غارهان مسجد كعلي قدود و دو دولة دو شاكتين اي كود دي شاين كبادن بقل وحاكلو مجال ده مقدشة لو قب قبته حمنا سر سر وكتر سكوع على الشباب كواسيو الزكوات كام عشرة كورورين يجي جن عصت ده سومالي ده كده قن مجال مقدشة عدنا ككلام ده حوينا هالجمهورية فدرال كه سومالي يا وجو باقي إذا مضى ده نبات سوق ده يدولة ده فدرال كه سومالي يين لحكومة أم ببلد دلدلو دمان كوحدة على الشباب كُحُكُنا حوكوكا ديلكا سيدو كاليووحا اندا وضيال كوفا قددو نوحو بن حساسيا ودولة فدرال كي سوماليا اوكا قيبقالي دون تصدح <applause> دا بيشا شركة جامعة عرب تولو arrinta ku saabsan webiga niil oo dowlada masar lagugaraitaagio dowladda masar lagu garab istaagi doono laguna uruurin doono dhaqaalo xoogan iyadoo dowladda masar loo muujin doono taageera baxaadleh oo jaamacadda carabta oo ku aadan in webiga niil aan kooba laga dari karin قدوبة داسي او كوة كالو حيس بدنا يان دا وديال كو فاقيد دونا وعنا برنامج كالا بايلة فاقيدة صاحب كي اغوني وين تبدن اندها كو هيا دقال داسي ايا ولبا قدوبة دا كاليان مان تاكو سو قادن ان احمد ان واما سنتهاي ارتا ان هدان كور مرنو دقال داكو سعو سوماليا ويحو ان مسايد على قود مش لو يقان بريان دقال ادو عرسا كو سعودي ان دولد فدرالك سوماليا نوحيش اكتاي دقال كاسي ان معنا يكو قول ان معناها ديارة ذها wada la yirahdo n diyaaradaha turkiga oo aada micnaha uga codsaday dowladda soomaliya inay ka caawiyaan duqeynta iay duqeeyeen ururka al-shabaab iayna ka dileen in ka badan boqol asgari oo dagaalamayaal oo horujoogayaal ku jiro

marka waxay u eg tahay markaas haddaiy gal-gudud aadaan in looga dafa tegi doono waxay haddana kusii fikirayaan inay ka soo tagaan goboladaas dhamba ay u soo wareegaan hadana jubbooyinka marka fikro badan isku dhax wadaan adida dagaalkan way bedeli rabaan qorshahoodii hor dagaalka wo dhicsoobay hadanwaa aaaaaemrqoryihi o slshiasoo saaren ar hoost ka gelie maraa waala qabtay aatadame wada ara iminki wadan waa la abtay maa al inoo caa waa lasoo abtaa aba ina lag rio fristaa

iyo gobolka hiiraan iyo shabeellada dhexe oo ay dhammaantood soo aadi doonaan horraantoodiina ay haatan usoo boqoleen baa la sheegayaa deegaanka koonfur galbeed iyo uh, jubbaland taasi oo wararka la sheegayo in ay ku geli doonaan dagaalo sida ay sheegayaan ahli maaliga maadaama dhashii iyo ciyaalkii meesha ay u yaalaan oo weliba kooxaha horjoogayaashooda ay ku sugan yihiin sida la saadaalinaya deegaanka jubbaland arrintaasi marka ma kata, e, sheikhna, u muuqataa madaxweyne xasan sheekhna waxa ay dadku ku ammaanayaan berihii ugu dambeysay inuu aad ugu kakan yahay magaranaysa ladagaalanka kooxda al-shabaab oo ay ka go-an tahay dhowrkii beree ugu dambeysana lasku deeyey in la fashiliyo laakiin madaxweyne xassan sheekh maxamuud arintaasi uu ka diiday marka ma is leedahay deeganka jubbaland ama jubbooyinka muddo ayay kusii dagaalami karaan mise nimankan sida deegaanada kale looga soo afjaray ayaa deegaanka kalena looga afjari doonaa horta meesha hadda dagaalka ay ka wadaan iyo dagaanada jubbaland waay kala duwan yihiin markii la yidhaa jubbada dhexoo kale waxaa ku yaala goobo howd ah oo aan laga bixi karin haddii aan la hareereyn oo cuno la-aan iyo wax aysan ku dhicin iyo biila-aan laakiin ay ku jiri karaan weligood oo hawd ah marka ayaga waxay ku fikirayaan jubbooyinka inay soo galaan ilaa iyo kudhaa oo jubbada hoose dhulkaas inay soo galaan meelo hood oo kaymo fara badana kujiro kaymahaasi rabaa inay ku dhuntaan laakiin an umaleyma ina sida xagga a noqon doonto dagaalka jubbooyinka uu kasii adkaan doona kan hadda gobollada dhexe ka socda iyo soomaaliya sababto ah dagaalka meeshaas hood ma lahan waa meel leys arkayo har cada lagu kala baxaya marka hadday jubbooyinka usoo wareegaan muddo way sii jiri karaan intay la ekaan doontolakin ma garanay

bar alaabtii lacagti way qaadeen way aadeen markay aadeen soo laabteen dowladdu way ka aamustay gacanta ku dhigtay xabsigeena dhigtay ganacsigoodii waxuodinau dhamaatay waa niman laba jablyaal xiriir laleh ururka al-shabaab dowlada soomaliana kadhex ganacsado omagaalada muqdisho ka ganacsado nimankaasna xabsiga lagu riday ilaa dhowr y tobanna gaareen la sheegay marka dowlada federalka somaia ax umaleysa marmar kadambeysa dadaalkee si laba jabaareyso meel walba ururka al-shabaab ay galaan ia ka dabageleyso warbaahintii ka gashay bangiyadii iyo ganacsigai ka gashay meel walbo ay tilaab ka qaadaan diyaaradihii yo dulamaadka ka daba gashay meel walba ururka alshabab tilaab u qaadaan dowladda soaliya ka da qaadas xasshi maxamed waxaa leeyahy waa ninka ugu adkaa ay ururka al-shabaab ugu nacab yihiin inuu xukunka soomaliya qabto sababto saraakiishooda waa lalaayaa mar walbo asaga o yimaadan saraakiisha iyo ururka al-shabaab dagaala lagu qaada أرنت كلا جوني وصاب حيث وحويا مدحوين حسن شيخ محمود ما دام أو هذا اللغط الماما يو أما يعني ويا هاي مدحوينها وقف عنا الدجال إن كحدة على الشباب أي نبكة هاي وحل شيء جا إن دمان كحدة على الشباب كحكنا حكم قديلك إن لددت شيء قديلك دمان اللي وده خارجيو أرنتها أيو كفرى بالله هاي هذا أمن جا إكل دوان أرنتها وركايسا arintaas waa sax en wuxuu dhahy horta dad badan oo dad fara badana xabsiyada ku jiro dad ilaa iyo siddeed boqol oo qofood gaaray oo xukuno kala duwan ku xiran ayaa meesha ku jiro wixii xukun dil ah ku xukuman oo dembi dil geystay oo al-shabaab ahaa ama al-shabaabnimo lagu soo qabtay oo dil togasho maxkamadda hore gu xukuntay tiirkaa lageey o dhahay labada u horreysana shalow toogtay

أقول يا أدي أدم ما تنسى وحكي له أه إن ما جرنا يساعي الدولة دا فدرال كسوماليا أو هو جامد حتى الشيخ محمود إنه أكقي بقول شركة بيشة صد حدا أكقي بسومي كاسي إمارات كأما جامعة عرب توقع سومي دونا ودن كقاهرة عن إرهدو كقي بسومي أو تاسيو لقفة قدي دونا in dowlada masar lagu garab istaagi doono laba qodobna la rabo in intay laga soo saaro shirka jaamacadda carabta ay ku dhawaaqi doonaan oo ah in dhaqaal ahaana lagu garab istaago ma garanaysaay ageer ahaana loo muujiyo arintaas marka maxay dowlada soomaaliya caqabad u keeni kartaa marka loo fiiriyo dhanka dowlada etoobiya oo indhaha ku haysa dhaqdhaqaayada dowlada federaalk ee soomaliya horta en shirkaas ka dhacayo kahira dowlada federaalka soomaaliya jaamacatul carab way ku jirtaa wayna ka mid tahay marka way ku gowracan tahay jaamacat carab meeshay raacdo inay raacdo ayada dhaqaale lagama sugayo dhaqaale ay masar ku garab istaagto ma jiro lakiin waxaa laga sugay fikir ahaan iyo mowduuc ahaan ina u taageerto marka hadii jaamacadda carabta ay kala qeyb qaso shirkaas dowladda sooaliya waxay kadhigan tahay ina ogashahay

سومالي يدي يكين يبا وحاد مودا أرنتن هديو شركة كيقيب قالو و قرب استعجل دولة داسي مصر وحويان إن أرين تاسي إيه ولي بقضاء بكرة أه إن أي وح كسر نقد دونا دنك كلا وحواجه سلوه شيء إن كوحد على الشباب مجرنا سال الله دجالهم أو سيد الله سعتبا مقال هذا أما ديجان كقبل كجدو وح كسر عن عدم فر بدن ويتوبيانا وهات السود ديارنا يا سيد مجرنا سيد ديجان هذا جبلان ما ديجان هذا سيد الأي عن تقول دجال هايين دجال أي كل جل هايين على الشباب مرك أريمه أنا أقول مرك لا

in magaranaysa webiga niil lala garbaystaago fikir ahaan <muchas> iyo dhaqaale ahaanba dalkaasi masar xili webiga niil sida aan xogta ku helayn ama dowlada federaalk etoobiya oarr kasoo baa ay sheegayaan in magarwejigii sadexaad la dhammaystiray oo haatan la doonayo inuu lagu dhawaaqo in la dhammaystiray taasoo dadka ka faallowda magarn biyo xidheenka iyo arimihiisa ay tilmaamayaan in dalkaasi masar biyo xidheenkaasi uusa waxba udhimaynin hadii uu sidaa ku dhamaado laakiin hadii ama duqeymo ama la siyaasadeeyo ay noqon karto dhibaato weyn oo soo wajahda dalka suudan iyo weliba dalkaasi maser marka marka la isku soo duduuba daawadayaal xaaladaha geeska africa inta badan indhaha ayaan ku haynaa waana ku hayn doonna haduu rabi idmo waxaan idinka codsananaa gruubyada iyo saaiibyae inaad la wadaagtaan warbixintan xasaasigaa hadduu rabiidmo waana idinka mahadcelineynaa la joogin aady aad baan idinku mahadcelinenaa barnaamijkeeni faaidaadana intaa ayaan kusoo gabagabannaa intaan dibdanb gu kulmino midkan midami waaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo